kulanka galabta ahaa mid adag isla markaana u dhixiyay kooxaha kubadda cagta maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa ku soo dhamaaday barbardhac ibri ibri oo isla dhaaf wayeen labada dhinac. Labada maamul ayaa ka wada tirsan gruubka B ee tartanka kubadda cagta maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Ciyaarta galabta ayaana ahayd mid si weyn ugu soo daawashatay iyadoona garoonka ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan taageerayaal ah oo u kala sacbtumayay Xulalka Puntland iyo Jubaland. Qaybta hore ee kulanka galabta ayaa lagu kala maray ibri ibri iyadoona labada dhinac ay abuureen fursado badan oo loo fili karo goolal. Hase ahaatee markii la isku soo laabtay ciyaartooda kubadda cagta Jubaland ayaa ku gacan siiyay ciyaarta iyagoona sameeyay fursado badan oo iska khasaariyeen. Ciyaarta ayaa ugu dambeyn ku soo dhamaatay ibri ibri. Kulankan ayaana muhiim u ahaa in ay badiyaan Xulka Jubaland maadaama kulankoodii hore ay la ciyaareen Xulka Koonfur Galbeed looga badiyay hal ibri. Ciyaarta ayaa markii soo dhamaatay waxaan garoonka kula hadlay kabtanada labada dhinac. Waa ka kabtanka Xulka Kubadda Cagta Jubaland Fuad Maxamed Yuusuf oo sharaxaya dareenkiisa kulanka galabta iyo waxa ay rajaynayaan kulanka dhexmari doona Koonfur Galbeed iyo Puntland maadaama kaliya Xulka Jubaland uu ku soo bixi karo in laga badiyo Puntland kulankeeda soo aadan. Wallahi waxa is leeyahay nimanka Koonfur Galbeed waa kubadda kulli lagama saadaalin karo laakiin cadaannimadu waa nin walbana laakiin jaceylkiisa ayaa horta muhiim ah. Waxaa jeclaa anigu in Koonfur Galbeed ay badiso haddii Puntland aan isku laabana hataa weli waan jaanisaa haystaa. Kulli leegama barin ama noogalama barin haddii aan nahay maamul goboleedka Jubaland in aan anaga gurubii ku harno labada sano ugu dambeeyay tartanka la qabtay anaga finaal tagnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in Puntland laga badiyo oo aniga aan imaado taageerayaasha. Waxaa leeyahay meel walba ay joogaan aad u mahadsan tihiin sida quruxda badan aan noo taageeraysaan iyo juhdiga aan ugu bixinaysaan. Waxaan rajaynayaa in aan naga raali noqotaan haddii aan harno haddii aan soo baxno waxaan rajaynayaa in aan halkiina ka sii wado. Dhanka kale waa ka kabtanka ciyaartooda Puntland kabtan Gacan oo isna ka hadlay kulankii galabta la qaatay dhigooda. Alxamdulillah rabbil caalamiin ilaah ma ma iska leh dhigeena Jubaland ba maantay isla dhalay kolleyba qadarta nabiiba meesha ka qorneyd oo ebery ebery bay ku dhamaatay. Laakiin waxaan jeclayn galabta inaan guuleysano oo noqono winners cup-kan insha Allah. Laakiin kulamada xiga waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano insha Allah. Waxaan rajaynaynaa kolleyba waxaan ku qeexay ma jiro laakiin waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano. Waxaan jecelnahay markasta dambeysa inaan sii taragarayno maanta bare jangalay insha Allah. Kulanka dambe waxaan rajaynaynaa inaan guuleysano. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan koob qaadno maadaama sanadka hore final galnay sanadkii ka sii horeysa inaan qaadnay. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inaan koob qaadno. Maalinta brina waxaa wada balansan Xulalka Galmudug iyo Hirshabeelle oo wada ciyaari doona kulan u dhigma finaal maadaama bari labadooda tii bayday u soo bixi doonto wareega semifinaalka tartanka.